waa maqrib waa sidee nolosha habeenkii bataya waxaan u socdaa suuqa ugu weyn bataya habeenkii night market bay dhahaan bazaar waa suuq wax kasta la soo bandhigo marka wuxuu ii jiraa 3 km aniga markaan sidan u laabo highway-ga markaan ku dhaco waxaan ama mooto qaadatayaa ama baabuurkii lagu daba dhigayay qaadatayaa waxaan baan qaadan doonaa marka inta badan ruuxii bataaya yimaada waxaa iska ilaaliya inuu raaco tuktuk waxaa la dhahaa ka shaqeysa meelaha qaar laakiin tuktuk waa tugo wax oo la isku halayn kara ma tugidaa ku badan tuktuka laakiin waxaa jira laba ab oo aad iyo aad loo isticmaalo oo grab iyo bolt baa la kala dhahaa labadaas aad iyo aad bay safe to be markaad qaadatid waa lacagtana way ku soo saarayaan waa un sida uberka kale oo ahaa subscribe yaan laga hilmaamin videoga markasta waa in la isxasuusiyo marka suuqaasaan tegaynaa waan soo gaarnay bazaarka hadda bazaarkaan gelinaa mootada ay waday mootada ay dhigtay bazaarkaan gelinaa hadda boorsooyinka 1,499 bazaarkan wax kastaa laga helayaa lakiin meel kasta muusig baa ka baxaya ma ogi inaa adhoori ugu qabsan doono karamaanta لكن فيك صار الأركي ما هوريتنا أيان مو بموين أي فنانان عادي يبقى ماشي كم بقلا سديت بقل سكن اوكي هاو ماتش ذا برايس لاست برايس 250 how much the price so qanaa duuya intooyin kala duwan waxba yaala sorry oh it's okay سوقا عادي ما سوق شديا حاجة كلام عشان عيار بك ساعتها عن كلابول يا قال لي
meeshan restaurantigan kale caadi maa iyadana dadka dhan banaanka iskawada fadhiyaan cunto iyo wax kastaaya meel kale meel kale street food area-da caadi maaha meeshan maxaa haya only pizza aga ma fadhisanayna eriyada dhan caadi maaha meesha italiano meesha italiano pizza waa ku qoran bal miisoodan eegina weli kama cunin meel meel sidan oo kale ah marka waan eegaynaa dab dabankaab banaanka ka yaala iyo kale waa isku mid waxaan soo galay meel talyaani ah biisahooda talyaani waa dadka looga daba hadhayay iyo baastada marka waxaan eegaynaa margareta biisahooda sida ay noqonayso dhadhan isud iyo cuntada wadada qudaar bay hayaan cuntooyinka aggana lagu sameynaya iyo baasha waa qaadani marka